maanta oo 30 bisha saddexaad waxaan halka ku qabanaynaa war saxaafadeed. Halka waxaa fadhiya guddiga nabadgelyada gobolka bari. Marka u horeysa waxaan rabnaa inaan taxsi u dirno guddoomiyihii gobolka Nugaal, saaxiibkeen marxuum cabdisalaan xasan xirsi gujir oo xalay si arxan darro ah lagu qarxiyey magaalada Garoowe ee caasimadda gobolka Nugaal. Runtii aad baan uga tacsiyeynaynaa, waxaan lanala samayay manahayna kasii ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland. Wuxuu ahaa runtii dhacda xanuun badan oo fal argagixiso ah. Ilaah idinka waxaan rajaynaynaa inuu jannada firdowsa ka waraabiyo qoyskii iyo ehelkii uu ka tegeyna Samir iyo Iimaan ka siiyo. Marxuumka maantaba asqaran lagu sameeyey magaalada Garoowe. Intaa kadib waxaan rabnaa inaan ka hadalo laba waxyaabood oo guddiga sare madaxweynuhu uu shirgudoominayay amniga iyo ka hortagga cudurka coronaviruska ay ka soo saareen qodobadii 12 qodob ahaa siday u dhaqangeli lahaayeen, iyo arrimaha amnigu oo runtii ah arrimo mar walba u baahan in laga shaqeeyo. Haddana madaxweynuhu ku dhawaaqay in amniga meel sare la geeyo. Waxaan rabaa qodobadaas oo faahfaahsan iyo tallaabooyinka guddiga amnigu qaadi doonaan inaan faahfaahintiisan halkeedu ku siino dadweynahana aanu fariimo halka uga diro qodobadii halkaa ka soo baxay, gaar ahaan gobolka Bari. Waxaa runtii sida guddiga madaxweynuhu uu hormuudka u yahay ama jeermaanka u yahay ay soo saareen, waxaanu fulinay oo heegan gelinay laga bilaabo maantay ciidamada kala duwan ee gobolka Bari ku sugan ee dowladda Puntland. Ciidankaas oo u diyaarsan sugitaanka nabadgelyada guud ahaan. Sidoo kale qodobada ka soo baxay go'aanadii halkaa ka soo baxay waxaa ka mid ahaa shaqaalaha iyo hay-adaha dowladdu in majority ama shaqadooda ay u leexiyaan dhinaca nabadgelyada iyo u diyaargarowga ama ka hortagga cudurka coronaviruska. Sidaa daraaddeed shaqaalaha ku sugan gobolka Bari iyo hay-adaha dowladda ku sugan gobolka Bari waxaa la rabaa inay shaqadoodana xadidaan, labada arrimoodna ciidamada ammaankan ay kala shaqeeyaan dhanka nabadgelyada, dhinac kasta ha noqoto ay ka saacidaan ciidamada heeganka ku jira ee nabadgelyada ku jira ay kala shaqeeyaan, sidoo kalena xilliyada kaleetana ay kala shaqeeyaan u diyaargarowga ama ka hortagga cudurka coronaviruska. Laga bilaabo 12 Abriil bas ka dhex shaqeyn kara magaalada bas intaa mar ka saara. Sidaa daraaddeed waxaanu faraynaa magaalooyinka gobolka Bari ee waaweyn ee basas ka dhex shaqeeyaan, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Boosaaso, in la joojiyey basas ka dhex shaqeyn jiray 1 Abriil, ayna ku talagalaan xilligaas laga bilaabo ilaa 15 Abriil bas ka dhex shaqeyn kara magaalada dhexdeeda ma jiro, taasoo la diidan yahay dadka faraha badan ee baska dhexdiisa isugu tegaya si aan dhibaato halkaa uga iman. Sidaa daraaddeed waxaan ku adkaynaynaa dadka basaska ka shaqaysta ama ku shaqaysta in la joojiyey basaskii ka dhex shaqayn jiray magaalooyinka waaweyn oo dhan. Qodobada waxaa ka mid ah oo ugu muhiimsan laga bilaabo 1 Abriil lixda maqribnimo maalinimada laga bilaabo waxaa lagu soo rogay magaalooyinka waaweyn bandow, bilaaban doona lixda maqribnimo bacdal maqrib ilaa iyo 5 subaxnimo. Bandowgaas waxa weeye gaadiid, wax gaadiida inaysan magaalooyinka dhex mari karin, waxa weeye wax isu socda oo dadweynaha inaan dadweynuhu socon karin, nin walba adeeggiisa iyo shaqadiisa uu dhammaystirto gurigiisa ku ekaado maqrib haddii la gaaro. Sidaa daraaddeed waxaanu faraynaa dadka shacabka ee ku dhaqan gobolka Bari magaalooyinkiisa kala duwan in dadku ay ku ekaadaan guryahooda laga bilaabo lixda maqribnimo ilaa 5 subaxnimo 1 Abriil. Arrintaas waxay socon doontaa 15 Abriil. Laamaha ammaanku cidda ay qabtaan
oo awaamirtaas dowladda ka soo baxay khilaafta talaabada ku haboon baa laga qaadi doonaa. Sababaha arrimaha loo samayn doonana waxa weeye sidii dadka badbaadadoodu ay ku jiddo waayo. Dowladdu waxay ka shaqaynaysaa ummadda badbaadadeeda. Marka si dadka loo badbaadiyo, amnigana loo sugo, shaqooyin amni dowladdu ay qabsan doontana waa jiraan. Arrinta coronaviruska laga hortagayna waa jiraa. Si taas loo sameeyo, dadku waa inay awaamir dowladdu loo gaarsiiyaan. Qodobkaas waxaan hoteelada waaweyn iyo makhaayadaha kulli u sheegaynaa in amarkaas uu dhaqan geli doono 1 Abriil, ayna tahay bandow wax shaqaana aysan dhici doonin laga bilaabo 6 maqribnimo ilaa iyo 5 galabnimo, haddii Allah awoodda leh ogolaado. Sidoo kale, magaalooyinka xeebaha ku yaal, amarka ka soo baxay guddiga sare ee madaxweynuhu uu hormuudka u yahay wuxuu tilmaamayay inaan gaadiidka kalluumaysiga ama doonyaha kalluumaysiga ee xeebaha yimaada aysan ka soo degi karin ajnabiga saaran, dadka ka soo degayna baaritaan lagu sameeyo. Sidaa daraaddeed, waxaanu amraynaa dad laamaha kala duwan ee degmooyinka xeebaha ku teedsan laga bilaabo Boosaaso in aan laga soo degi karin gaadiidka kalluumaysiga ee xeebaha yimaada ajnabigu aysan banaanka u soo degi karin. Qodobada waxaa ka mid ahaa oo guddigu sameeyey in la sameeyo sanduuq dhaqaale oo ka hortag oo dowladdu dhaqaale u horreeyay ku shubtay $100,000 ku shubtay. Sidaa daraaddeed, waxaan u soo jeedinaynaa ganacsatada iyo culimada qaybaha kala duwan ee gobolka Bari inay sanduuqa ka soo qayb qaataan, akoonadiisana mar dhow ee guddiga sare ay soo gudbin doonaan haddii ilaahay. Sidoo kaleeto, sidaad la socotaan, waxaa fasax ku jira iskuulladii, dugsi qur-aanadii iyo meelihii kale la isugu imaan jiray. Taa macnaheedu beddelkeeda waxyaabaha la sameeyey waxaa ka mid ah in la tago meelaha isbartiimooyinka oo cayaaro lagu sameeyo, iyadana sida guddiga sare ay soo saareen waxaa la joojiyey ciyaarihii isbartiimooyinka lagu qabanayay garoomada cayaaraha. Meelaha la isugu yimaado oo la xadiday maalinkii habeenkii iyadu waaba bandow laga bilaabo 1 Abriil, dadku inay kala fogaadaan, goobahana ay xadidan yihiin dadka isugu imanaya. Go'aamada ka soo baxay guddiga waxaa ka mid ahaa maciishada in aan lagu kicin dadka masaakiinta, qodobkaasoo ku socday ganacsatada, maadaama tahay Boosaaso xaruntii ganacsiga. Waxaanu ganacsatada ugu baaqaynaa inay fuliyaan go'aanka ka soo baxay dowladda, iyadoo aad la socotaan in dowladda madaxweynuhu guddiga uu hogaaminayay ay go'aan uu ku qaatay madaxweynuhu cashuurtii bilaaban lahayd 1 Abriil ee sales taxiga 1 Abriil bilaaban lahayd in madaxweynuhu hakiyey, iyadoo ummadda loo naxariisanayo inaan aysan sicir barar ku keenin maadaama xilli adag lagu jiro. Sidaa daraaddeed, ganacsatada waxaanu leenahay waa inaad u naxariisataan ciddii lagu ogaado inay qiimaha kordhisana waxa weeye sharciga ku haboon, sharcigaa la horkeeni doonaa, talaabada ku haboon baan ka qaadi doonaa haddii lahayd. Runtii qodobada ku jira qodobada ugu muhiimsan ee guddiga sare ee madaxweynuhu hogaaminaya soo saareen waxaa ka mid ahaa in uu mamnuuc ka yahay qaadku inuu soo galo Puntland oo dhan. Sidaa daraaddeed, wixii magaalada lagu arkana la gubo. Tallaabooyinkaasna waanu fulin doonaa islamaantana shaqadaas culamaha amnigu way ka howlgaleen. Talaabada ku haboon baanu qaadi doonaa insha allahu. Saacadaha soo socdana waxaa la samayn doonaa fulintii u horreysay inay dhaqan gasho haddii lahaydmo. Ugu dambeyntii, waxaan dadweynaha gobolka Bari guud ahaan, gaar ahaan magaalada Boosaaso oo ah magaalada ugu dadka badan gobollada Puntland, u soo jeedinaynaa inay laamaha ammaanka ee ka shaqaynaya amniga inay gacan ku siiyaan ammaanka, sababtoo ah shacabka la-aantiis amnigu ma shaqayn karo, shacabkuna dowlad la-aan ma shaqayn karo. Sidaa daraaddeed, haddaan la iskaashan, yacni waa jugjug meeshaad joog bay noqonaysaa. Marka shacabku waa inay ku garab siiyaan ciidamada kala duwan ee gaaf wareegaya magaalooyinka Puntland. Dhammaan ciidamada Puntland oo dhan waxaa loo soo jahay inay magaalooyinka dhex shaqeeyaan, ammaanka sugaan. Sidaa daraaddeed, waa inay ku gacan siiyaan ciidamadu. Amni bay sugi doonaan, dad sharad odayaal ay raadin doonaan, waxay la dagaalami doonaan ummadda dhibta ku haysa. Dadka reer Puntland ee aad la socotaan oo har iyo habeen ba u diiday, sidaa daraaddeed waxaa la rabaa inaad garab ku siisaan, aad xogta soo gaarsiisaan,
aad ma garanaysaa kala shaqaysaan ciidamadu shaqada adag ee dalka ee dadka u hayaan. Sidoo kale ciidamada iyo laamaha kala duwan ee caafimaadka iyo heeganka guud ee dowladdu gashay oo madaxweynaheennii hadda ka hor intuu guddi magacaabay maantana aad la socotaan inuu guddigii isagu uu hormuud ka noqday oo ku biiray oo isagu jeergaraynayo. Sidaasoo kale waxaa la rabaa inaan idinkuna qof walba naftiisa soo diyaariyo oo si mutado waxnimaa lagu shaqeeyo sidii cudurkan looga hortegi lahaa. Ciidamada ammaanka iyo laamaha caafimaadka hawsha ku howlana loola shaqayn lahaa. Waxaan sidoo kaleeto ku kabayaa qodobka waxaanu samayn doonaa kontaroli doonaa dadka soo galootiga, gaar ahaan dadka ka yimaada Itoobiya oromada. Waxaanu samayn doonaa, waanu hakin doonaa degmooyinka ay ka soo bakoolayaana waxaanu sheegi doonaa laga bilaabo xuduudaha gobolka degmada Carmo inay dadka hakiyaan hadday qabtaanna meel u sameeyaan si baaritaan loogu sameeyo. Halkaana waa hakin doonaa kontaroolka eriisan ku hakin doonaa meelaanu samayn doonaa si baaritaan loogu sameeyo caafimaad. Gabagabadii guddoomiyaasha degmooyinka iyo taliyaasha saldhigyada iyo dhammaan waxaa la rabaa amarkan in la fuliyo. Isu socodka gaadiidka gobollada isaga goosha iyo degmooyinka waa la hakiyey laga bilaabo 1 Abriil. Sidaa daraaddeed kontaroolada taliyaasha saldhigyada waxaa la farayaa inaysan gaadiid 6 maqribno marka la gaaro magaalooyinka isaga gudbi karaan uusan jirin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa dhiman waxaan u deynayaa guddoomiyaha degmada iyo taliyaha qaybta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkii madaxweynaha iyo golihii wasiirada iyo dhammaan guddigii sare ay soo saareen go'aamadii 12 qodob oo guddoomiyuhu sheegay ka xusay baafulintiisii halkan aan ku qabanaynaa. Waxaa ugu horreeya sida guddoomiyuhu sheegay, tacsidii intii guddoomiyuhu yiri madaxweynaha Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenku baan la qabnaayay shacab weynahaba iyadaa insha allahu saas waxaan leenahay wayna ilaahi raajicuun, wayna ilaahi raajicuun. Ninkaas allah u naxariisto dhammaan Puntland iyo qoyska iyo qaraabadu ka tegana samar yeman allah ka siiyo naxariistii janana ilaahay baan uga baryayna intii dhaawacantana allah caafiyaan leena. Intaa markaan uga baxo tacsida, waxa uu 100% arintan aan ku fulin doonaa waajibaadkii madaxweynaha iyo golihii wasiiradu ay nafareen iyo guddigii sare. Waxa ugu horreeya oo yahay waxa weeye 1 Abriil inuu dhaqan gelayo tallaabooyinkan isu socodka gaadiidka iyo suuqyada, sida guddoomiyuhu sheegay inaan magaalooyinka ka dhex shaqayn karin gaadiidka dadka qaada, goobaha laysugu imanayo, goobaha cayaaraha, hoteelada iyo dhammaan inay jireen. Waxaa kaloo raaci doona baabuurta yaryar oo tagsiileyda ah inayan qaadi karin dad ka badan 3 qof, sida ay qodobada iyo go'aanada dowladdu ay xusayaan. Marka dadweynaha waxaan u sheegaynaa iyo dadka gaadiidka ku shaqeeya inaysan qaadi karin dad ka badan 3 qof iyo darawalka. Basaska waaweyn oo dadka badan qaadana gebi ahaanba iyaguma shaqayn doonaan waqtigaas. Waxaan kaloo fari doonaa ciidamada amniga ee gobolka bari ku sugan, buliis hadday noqonayso, BMBF iyo BSF iyo cid kastaba oo gobolka oo ciidamada dhammaantooda. Waxaan fari doonaa saacadda laga bilaabo inay fuliso qolo walba amaamiirta iyo amarka la siiyey, laguna xisaabtami doona ciddii jabisa ama tallaabada qaadi weyda. Waxaan kaloo fari doonaa dadweynaha waxa kan ee go'aamada tan waxaa loogu talagalay in dadka lagu badbaadiyo iyo dalka. Waxaan doonaynaa shacab weynuhu inay si dhow uga qayb qaataan. Waxaan doonaynaa culimadu inay si dhow uga qayb qaadato. Waxaan doonaynaa nabadoonnada, haweenka, dhallinyaradu inay u dhagan nuglaadaan waxa danta iyo dalka iyo dadka ku jirto. Waa masiirka qof walba iyo shaqsi walba iyo guri walba taaban doona wey. Waxaan doonaynaa inaan dalka iyo dadka la badbaadiyo sida guddiga sare ee dowladdu ay nagu amreen. Marka dadweynaha waxa ka codsanaynaa inay nagula shaqeeyaan, gacmo dhowna nagu soo dhoweeyaan, annaguna ciidamadana waxaan fari doonaa inay shacab weynaha u dhibriyaan, si degan wax ugu sheegaan, iyaga u adeegayaan habeen iyo maalinba. Waxaan fari doonaa ciidamada inay gacan adag ku qabtaan cid kasta oo lid ku ah go'aamada soo baxay.
cid kasta oo argagixisada lug siinaysa. Argagixisada hadday noqon lahayd shabaab iyo daacish iyo wixii kaloo la halmaala, waxaan rabnaa gacan bir inaan ku qabano sidii aan ugu haynay iyo labalaabo. Waxaan kaloo rabnaa in kantaroolada ciddii la arko oo soo deysa gaadiid ama jebise ama miirtaas tallaabada ku haboon ka qaadi doono. Saxaafadda waxaan rabnaa si hufan, waa mahadsanyihin inay ugu shaqeeyaan shacabweynaha u shaqeeyaan, iyaguna ay qayb ka yihiin inay sida wanaagsan u qaataan. Waxaan rabnaa qaadka inuusan gebi ahaanba sida guddiga Suray Xuseen dalka soo geli karin magaalooyinka wixii yaalla la gubi doono. Waxaan fulinaynaa maanta laga bilaabo isagu waa wax ummadda dhibayay muddo dheer, haddana go'aamo adag laga soo qaatay. Waxaan ku fulinaynaa waajibaadka sharciga ah oo ummadda dhibayo munkarka ka mid ah khamradu ka sukeeya in yar. Waxaan qaadan doonaa go'aanka ugu horeeya inuu isagu yahay, oo aan tallaabada ku fulin doono insha allah maantana ciidamadu ku hawlgaleen. Aad iyo aad baa mahadsantahay.